horta mashruucani wuxuu ku yimid ilaahay fadligiisa, fadli alxamdu ilaah baa waxa loogu mahadnaqaa. Laakiin fikirkiisu muddo dheer buu nagu jiray. Marka laga soo qaado 2000 oo weliba daraasaan ugu dalayna Kareera Cabbaas, malaa mubaarig oo dhakhtaraa maanta ka hadlaaye isagoo Yemen joogaan u daraasa noo soo diray. Sababaha ugu waaweyn in islaam way kalifeen mashruucan waxaa ka mid ahaa, markii dalkaanu kusoo noqonay Holland, waxaanu daraasaynay cuntada dalku inay dibadda ku xirantahay 95%. Salaashligeed waxaanu aada isku taxallujinay Somaliland food security in loo tafaxayto sidii loo sugi lahaa cuntada Somaliland, bal qaybtii ugu yarbah laga qaadan karee in la diyaariyo raashin uu dalku leeyahay. Taasina waxay ahayd in dhinacyo fara badan inay ka kobacdo, xagga afkaarta, xagga ganacsatada, xagga siyaasadda, xagga sharciga, xagga bulshada. Intuba waxay u baahan tahay inay isla kobacdo, waayo haddii qofku ganacsaday imika keeno isagoo xil qaadaya qaybtu ku lahaa mowduucan sugidda cuntada Somaliland, waxa laga yaabaa bulshaduna aanay diyaar u ahayn in aad mashaakil kala kulanto. Waayo waxaanu dhib kala kulannay waqtigii ugu horreysay isku daynay waxa ahayd 2001-dii amba 2000 ilaa 1999-kii. Waxaanu diyaarinay warshad daqiiqa oo Hargeysaanu ka dhisnay. Waxaanu warshadda ugu talagalnay inay qayb badan soo saarto. Bacdamaanu ogaanay cuntada ugu badan inay ku fadhido oo caalamka 157 la cuno qamadida. Oo sidii la doono ha loo sameeyo, baastaha laga dhigo, buskudka laga dhigo, cornflakes laga dhigo, daqiiqa laga dhigo, roodi ha laga dhigo, laxo ha laga dhigo, waxyaalaha basic-ga ee ugu badan ee la cunaa inay tahay daqiiqda. Annagoo taa ka duulna waxaanu beernay Wajaale, fali alxamdu 900 kiish baa ka soo go'ay. Laakiin laba arrimood oo carqalad ballaaran ahaaba noo suurtagelin. Waata ugu horreysa siyaasadda dowladdoon caddayn oo markaa aada u qabya ahayd, iyo bulshada oo qaab kale u fahamsanayd oon diyaar ba ahayn. Taasu muddo dheer bay dib u dhacday. Waxaanu iminka ka bilownay digaaggii. Digaaganna wuxuu ka kooban yahay hadii jeer la yidhaahdaa, dadku malama yaqaaniine caalamka waxa looga yaqaanaa borotiinka fuqarada, oo waxaa laga yaabaa laba usloodood hilib ama 2 kilo iyo barbe xabad dabeed la miisaantahay la meeqaantahay. Salaashligeed si nafaqada loo soo celiyo, ama da'yarta haato, ama dadka waaweyn haato, ama qofka weyne Somalilandarka u baahna haatee in laga bilaabo mashruuca laftiisa. Annagoo dareennay labadii arrimoodba inay u bisil yihiin, amba 3 arrimood oo had iyo jeer ka qayb qaata. Markaad ka hadlayso food security-ga, waata ugu horreysa in la helo siyaasad cad oo dowladdu ka leedahay qaabka loo horumarinayo food security-ga. Fali alxamdu dowladda jirta qayb weyn bay ka qaadatay, waanay diyaarisay mowduuca, waanay ku mahadsan yihiin. Waayo waxaa noo suurto galay maanta wasiirka maaliyadda oo kale naf iyo maalba uu isugu geeyey isagoo siyaasadda Axmed Maxamed Shiiraani tarjumaya inay ka madhalalisoo ilaaliso mashruuca protection. Aad buu wasiirka maaliyadda ugu mahadsan yihiin. Waa qaybta labaad madaxweynana aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo hadday dhul tahay iyo hadday tahay tacaaduf iyo hadday tahay madaxweynuhu in la gaaro ku hayaa mashaariicda noocaas oo kale. Waa nuu bognay, taasi waxay nagu dhiirigelisay inaanu hawsha sii wadno bacdamaha ay nooca tahay siyaasadda xukuumadda maanta taagan inay ka turjumayso in la hirgeliyo. Waayo annagoo keliya maaha, waxaa noocad imika warshadda Pepsigo kale policy bay u sameeyeen lagu ilaalin karo si aan loo burburin. Sababto waxaanu dareensanahay warshaddii daqiiqda waxaa naga burburiyey kamani dibadda ah. Qiimihii aanu siin jirnay buu hoos u dhigay, $5 buu ka jiray kiishkii, deedna wuxuu noogu talagalay lacag lagu kiciyay kamanigaasi stoggiisii hore u keeni jiray, aanu ma shaqolmin. Taasi waxaad moodaa dowladdana way ka baraarugtay, waxay ku soo rogtay cashuur saayida, waa nagu mahadnaqaynaa. Annaguna intaanu dalkii ku filnaanay ayaanu waxaanu maraynaa intaanu u dhoofinno maanta boosaaso 1,000 karton bay maraysaa. Imikana diyaar bay yahay qaybtii labaad. Waxaa kaloo aanu dirnay 1,600 kartoono Jibuutiya. Haddana qolaha imika naga tagtay muddada soo socda waxaa laga yaabaa inaanu u dirno dariiqa ka gelino awalbadaanu ka gelinay markii hore, imikana waxaanu ka gelinaa dariiqa. Taasi annaga laftaygu culays baanu saarnay sidii aanu dalkan ugu filan lahayn, dibaddana aanu dhoofin lahayn. Laba faa'iidaana ka soo baxay imika. Faa'iida ugu horreysa oo ah in hard currency-ga dibadda bixiya la joojiyey,
iyo in laga helo cunto aynu leenahay beed aanu leenahay maanta gacanta ku hayna oo farasha oo ka gidisan oo bulshadu ka maqnaati kacday qodobka labaad ee dhiri gelinaya waxaan maleynayaa waxa weeyaan bulshadu oo fahamtay wax soo saarka dalku macnuhu leeyahay aad ugu baraarugsan marka waxaan ku soo dhaweynayaa dadka waan leeyahay ciddii wax sameynaysa dalka gudihiisa weliba cunto ku saabsan in la diyaariyo sidii dhaqaalaha dalku haystaan amba dibadda laga keena amba gudaha loogu maalgelin lahaa dalka gudihiisa wajigaan imika ugu gudbayna waxa weeyaan nagu haray oo keliya arabakhidii oo boqolkiiba 80 ah oo digaagu cuno inaanu dalka ka soo saarno ilaahay idinkii weliba roobkan la beegsano meelo fara badan waxaan ka rajaynaynaa dowladdu in ay siyaasadeedu sii caddaato oo la falgasho oo la korto investmentka amba maalgelinta dalka waanay u muuqataa laakiin waa ku tirtirsaynaa un waanu ka haynaa jawaabo fiican oo aada u muddo kara waanan uga mahadnaqaynaa siyaasadda dowladda waxaan kaga baxayaa ciddii ku fikiraysa inay soo dhiirigeliso amba ka qayb qaadato food security-geena amba sugidda cuntada aynu leenahay waxaan leeyahay waa tallaabo horumara waa inta dadku isku haystaan waa inta caalamku maanta ku dagaalamayo caalamku keliya wuxuu ku dagaalamayaa bileyrka qofka muwaadinkaa hor yaalla maxaa ku jira waa inaynu ku xisaabtanaa wixii ku jira bileyrka qofka muwaadinka cunaayo ee degan somaliland xagguu ka yimaadaa siduu yahay masalada ugu muhiimsan in isweydiinana waa taa waxaan kaga baxayaa mawduucaygan yare gaaban inkastoo u baahiyay daraasad dheer laakiin dadku ha fikiraan dhulka ha ku foorsadaan bulshada somaliland iyo dalkooduna ha isbartaan waa dal wax soo saar leh waa dal biyo fara badan u yimaadaan ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay maynaan ahayn inaynu muddo kooban oo 8 bilood abaar ka qaylino waxay ahayd inaynu biyaheenna xidhanno oo manage karayno waxay tahay in wax soo saarkan iyo calafka xooluhu maanta inoo wada diyaar yihiin waxaynu ka baranaynaa dhibaatooyinkan dhacay casharo ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inaynu ka foojignaano maaha masiibay nagu habsatay laakiin waa baraarug laynoo samaynayo inaynu horumar ka samayno aafooyinkaa iska dhacaya ma odhan karno anigu waa aafee laakiin waa noolayn maskaxda ilaahay noolaynayo oo wixii laynoo abuuray baynu moodaa inaynu ka gaabinay labadii gacmood baynu curyaaminay maskaxdii baynu curyaaminay intaasuna waxay sababtay in wax soo saarkii uu gaabto oo laga takhaluso marka waxaynu baahanahay xoolaheennana waynu heli karnaa calaf 20 sannood inaynu meel u dhigi karno dadkeennana waynu heli karnaa raashin joogto oo farasha inaynu soo saarno ha laga kacan lahay bulshada dowladdana waxaan ku bogaadinayaa siyaasadeeda waa intaasi ugula sii dhawaatee ha la horumariyo ha la eego ha la dhiirigeliyo ha la sameeyo fan dhan oo ku saabsan ciddii wax soo saaraysa inay kaga qayb qaadato dowladdu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan raxiim waa doctor mubaarak sheekh muuse coldoon masracadda ama farmka ama beerta mandiq poultry farm mandiq poultry farm waxaanu ku haynaa digaag ilaa 34,000 50,000 bay ahaane 10 waa gaboobay ilaa 7,000 waxaa noo saaray 34,000 oo 34,000 oo produce kareeya ilaa 110 bay noo dhalaan kartoon oo beed ah digaag waa 2 nooc mid waa broiler baa waa la cunaa midna waxa waa ka la qasho midna waa beedka oo kanan hayno weeye laakiin waxaa ii sheegaya beedkan maanta aan digaagganu ay dhalaan oo ilaa 110 kartoonkiina ku jiraan 360 waa beed fresha oo daily aanu iibino oo suuqa aanu gelino beedku wuxuu leeyahay maada la yidhaha colin 12 vitamin buu leeyahay wuxuu leeyahay protein buu leeyahay wuxuu leeyahay carbohydrates buu leeyahay wuxuu leeyahay fats buu leeyahay intii cuntada badankeedu waa laga wada helayaa marka waxyaabaha had iyo jeer aan la ilaawo waxa ka mid a colin oo maskaxda korisa ama caruur ha noqoto talabada dadka weyn xagga indhala-aanta ayay rool weyn colintu ka ciyaartaa marka waxaan leeyahay dadkeenu haniian ha barteen caruurta ha siiyeen dadka weyn ha siiyeen dumarka la shaqayo ama dumarka waayeelka in la siiyo weeye waayo bisabal vitamina ka badan caruurta in rodhida lagu laabo weeye in la barto weeye wa markaad tijaabisid muddo ayaad garan kartaa difrenceka udhexeysa ilmahaagii markaad wiig siisay iyo marka aadan wiig siin marka sogeysa wax weynbaad ku arkaysaa marka beedkan waan idiin sheegayaa waxaan idin ballan qaadayaa anigoo dhakhtarkiya haddii aad dhigtid beedka meel hara muddo 3 bilood ilaa 5 bilood inuu isbedelin baan ku ballan qaadayaa marka beedkeena waa beed fresha waa beed waddankeenniya
maaha meelka lagama keenin marka waxaan idin kula talinayaa oo dadka ku dhiirinayaa leen hani aan mari aan beedka cuna oo isticmaalo oo barta. هذا يجري وحيد عن تذكو بيت كروه صناعي وروح إلى هاي أبورت علين بقى وير بس بين كره علين بيت من الله بس بين كره تيجي قد من بيت كا كويلة تعيش كده الله عيسى مريكا هتشو يورو هتشو بيش دوري هتشو كويلة تعيش كده حبنا بيت كده الله عيسى أما مش يكره أما تيجي قد كوكو فريسته بيت كروه طبيعي 100% بقول كيو بقول هو طبيعي سبحان كله هو طبيعي منتظر العنايا بقول كيو باللي حلو قل لي إياه عندكم سترة وضع درعة marka wax weey hatta kuma jiraan wax leeyahay in pipe products ama mukhallafat xool ah kuma jiraan waxba la isku qasa wixii waa joojin oo dhig bal ah imka ka Ethiopia kale yaani protein kado bad xagga dhiga ka keenan anaku xagga waxaan ka keenaa in dhirta dhirta vitamin ka bedo ka bedahay alfa alfa sudanic grass waxaas ay ka koobanta lagu ha wax dawooyin oo antibiyootiko aan isticmaalaan totally ma jiro alxamdulillah ilaahay ba horta ba hadle sababtoo ah wax weey antibiyootiko waxa dhulka endemic anuu yaman baan qaanu suuudigaan qaanu أفر إلى تكس عدد وحل استعمال أنتبيوتك لكن سأنكو جروب كي هورين أجاب بحي أو الله بيلا تكورها حبت أنتبيوتك وانا سؤالي كده كوانا سؤالي لكن سوحنا سينا فيتامين سوحنا سينا وحي شرطة مثلا قفك سكورت قابا ويرون وين ولا حبا قاتا قفك ديكرك قابا ويرون ولا حبا قاتا وعن تذا كلية أين الديدين عذر هذا أي كم تهي مثلا مثلا أما سكورها قاتا أما وحدوني هذا لكن وعن تذا كلية أن الوجود ديدين كلونك يبيتك يهيلي بكيسة إن شاء الله هيلي بكيسينا وينوصى ودنا شركات دا واحد سيكوز وشقية إن كابا دو كندو غف مركا لغا ريبو إنتا كتير سنة ياشا إنتا شابا دا سيستم كادا كتير سنة وا كندو غف إن كابا دا الحمد لله ودقرا كرتان كرماني كندو غف كشقية إنتا للاك تاي يالا غالا ودكا كسو كوردينيو ka shirkadani uma taagno qura in ay faa'iido hesho waxa uu taagan tahay in dalka iyo dadka looga faa'iideeyo maskaxa ku jira iyo baayaha dalka aan isbar bardhigo mar labaad waxaan bartan uga faa'iideysanayaa fursadan qiimaha leh in dadka haysta meheradaha sida hudheelada waaweyn hudheeladaha magaasoo u dhex yaala inay helayaan mar walbana helayaan beed tayo leh ka udgoon ka biyo badan ka tayo fiican ka raandhiis badan kii dibadda laga keeni jiray inay ka helayaan shirkadda maandeeq mar walba iyo goor walba goob kastaan ugu keeni doono oo nimadada seeriska noo jooga ama iibiyeyaasha noo jooga ay ugu keenaan halkan halkay ugu baahdaan qiimo macquul oo raalli gelinayana ay ku heli doonaan goobaha laga kala helayo waxa weeye waa xafiiska guud ee shirkadda maandeeq oo ku yaalla agagaarka tahabshiil ama masjid raxme ama soo booqosaadka aanu ku leenahay halleeya shishadeeda qodo soo dhaafaysa 3 kilomitr bad kadibna boorka darka doonta wadada ugu taagan bad uga soo beeri doontaa dhinaca midig hadda barbara kasoo socotaa dhinaca bidix bad uga soo laabi doontaa